aniga haygu soo digdegay horaa dacar iyo qaraad damciiga ugu soo hortayo qalbigu waa ka dumi xilawi warniyo nawradan yaa ku dhuftey lama fahansan inuu magac diye jacayl iyo arimaha waalid waxa ka fahmay nawradan aniga ku dhuftey sheeg waan qariyo waxaan iska dhidhigay ala kulli xal waxa dhacday buu yiri heer baan gaaray iskuulka markii imaaday dhaawac aan isu geystay inaan anagoo duubay iskuulka aan imaado maasada magaceeda waxa la dhahaa miyaan ku daweyn karaa miyaan ku daweyn karaa haa nin aanu saaxiibanahay waan maalin galab xilli galabnimo ah oo rabadan ay tahay anagoo iska meel farfadhino oo dadkuna rabadan timo ka jirto way iska degan yihiin wax laga yaabaa qofku inaanu xaragoono intuu garamad iska qaato meelaha dukaamada iska fadhiisto annagoo meel iska fadhino oo iska wada sheegaysanayna ayaa xusitay garamad gacmo gaaba ninkun baan arko halkaa wax kaga qoran yihiin nabaro waxaan ku warnay saaxiib waa hay nabaradan kugu qoran haygu soo qaadin biyo inuu aad eriga deh maxaasi waan ku uri wuxuu yidhi niyahow nabaradaas waa kuu iga saaray waxbarashada iga reebay waan gartay soo hooseen waxbarashada kaga hadho waa kuwii sababay oo barwaaye maxaa dhacay waxaa dhacay buu yidhi inan baan isjeclaanay markii aan dugsiga hoose ahaa ruuxaantiyana way jeclayd anna waan jeclaa adigu in badan makanu dhowr sano wada soconay baa jacaylkiis bedelay markaana heer baan gaadhay aan magaceeda jirkeeda ku qoro markii aynanti iga tagtay magaceedina jirkeeda aan ku qoray iyadana ay og tahay inan nabaro igu yaallaan waalidkay ayaa nabaradii arkay deelina dhallinyaro abaan honoorado la arkay nabarada dhiigga leh waxa lagu warniyow nabaradan yaa kuu dhuftay lama fahansan inuu magac diye jacayl iyo arrimaha waalid waxba ka fahmi maayo nabaradan ninka kugu dhuftay sheeg waan qariyo waxbaan iska dhidhigay calaa kulli xal waxa dhacday buu yidhi heer baan gaadhay iskuulka markii imaado dhaawac aan isu geystay inaan anagoo duubay iskuulka aan imaado haa oo nabarku mataliyid oo de shaaki marka xindho ka dhiig buu yaanay marka waan ka fiigaa aan nabarkii iskuulka la imaada iskuulka markaan imaaday waxbarashada ma dhigtay tabcaan baan iskaa inan tan aan wada sheegaysan jirnayna iima jeedo adigu waxa dhacday inankii wuxuu dhahay inantii sidii ahayd xaalado badan la soo marnay in badan jacaylkii u qaadacday in badan i dhayalsatay in badan i xumaysay waan iska samrooba adigu waan iska dawoobay waxbarashadiina sidii baan kaga hadhay wuxuu galay uu ka shaqeeyaa taawaradan dhaadheera la xidho ayuu ka shaqeeyaa hadda waan nin noloshan meel fiican buu marayaa haddana waxay maalin maalmaha ka mid aan burco meel hagaaka xigtaan ka iibsaday buu baloodh baloodhkii anigoo oodaya oo hagaajinaya ayaa meesha dhul jaban baa laga iibinayo dad baa loo raray oo la geeyey markaa iyada oo imantii baaba timiba meesha oo iyadana midhaa dhul baabay ka iibsadeen oo meesha bay timiba anoo meel iska joogaa inanna qaabanay iyo timiyo sidii hore aan ku ogaaday quruxdii aan disirbi disho qalashay oo isbedeshay oo dee xaaladu ku yimaadeen haa way salaanto asalaamu calaykum walaal ma tahay deeq haa haa waan garan waa codkeedaan garto heblaayo haa waan wada hadalnay cabaar manka wada hadalnay cabaar si wacan wada hadalnay aan si fiican soo dhoweeyey guti ma yar wada hadallaayo haa waan wada hadallo adugu way waranto waxay guti niyow jabeelgiina waa inagii dee xidhiir naga dhexeeyey waana tii waxbay suurto geli waayeen markaa hadda taniyow waan ku jeclahoo kuma ilaawin khaladna waan kaa galay haddaan kaa raadageliyo hawleynii bilaabanna ka war markaa waxaan ugu jawaabay may sababtu tahay qalbi umaan hayndii waxaanan ogaa dhibtii aniga ayaa markiso waxaan siiyay dee maanta hadday iyadii ku jecesho waa dhib markiso oo ku dheeldheesho waa dhibe hadalka waa cadde hadalka cadi qarash kama dhece sidii baan inantii ku fasaxay markaa qisada noocaasa baan ka sameeyey maanso maansadaas maansada waxay odhanaysaa xoodhii iga durduray intaan dacallada jirkayga u jeexay qof aan danayn duruufaha ila ogeyn dulqaadna ay siini karin daryeel ii muujinayn naftayda dabiibi karin jacaylka u dabeecsanayn dareenka u heellanayn muxuu dooqii galo damiirkuu ooyayo ilmadu iga daadato dadkuna ila yaabayeen daciif igu sheegayeen maxaan daandaamayo maxaan diif u heshado hurdada duulaamayo cuntadu dacaray ahayd damcigu igu yidhi habeen naftaada ku duug xabaal haddii ay duurxushii hiddaada dabiibi layd durdurisa habeen madow jeclaatay duruufaha adiga boogaha ku degay inay ku dilaan adoo dalluun ay kugu ridaan
walaal nabsi waa duciyaal mar uun buu soo degaa dushaa kula aadayaa darawal adig kuu noqdaa dulucda waxaan uga socdaa haddii aad doorkan tibi aniga haygu soo degdegin horaad dacar iyo qadhaadh damciga ugu soortayo qalbiga qalbigu waa kaa dumi qalbigu waa kii dumi walaalay deeqsanay haddaan kuu doodi jiray dantaada ka talini jiray xumaha kaa dayni jiray deelqaaf kaa dhowri jiray dembiga adig kula nabcaa qalbiga waa adigii dilay miyaan ku daweyn karaa tubaaq kuu fidin karaa dubaax kuu muujiya jacayl kugu doojiya naftaydu ku doonaysaa dadaal kuu haybisa walaalay deeqsanay qofkii doqonay xunbaa wixii hore duubto oo dabeed waqti kaa ridee anigu waan diirnaxee walaalnimadeenna daah adigu calafkaaga doon mar uun buu soo degiyey markaa maansadaasoo ayay ahay waa tahay inanku inanta miyuu markaa u sheegay jacaylkiisa mise asagaa intuu magaciisa ku qortuu jeclaaday uunbuu niyadda ku haystay inanta markii hore dee kolley dhallinyaray ahaayeen dhallinyartuna dee markay waxbarashooda joogaan goob wada joogaan dee kuwa fara badan oo xidhiidh dhex imanaya way jiraan markaa waxay isku dhex barteen uu waxbarashadii si fiican bay markii hore soo dhaweysay adu waqti inay ka wada haldeen bay isbedeshay markaasaa isaguna dhaawac u gaadhay markaa asagaa jacaylkii dhabtaha qaatay laakiin way suurageli weyday in ay labadoodu jacaylka wadaagaan haa haa wadaagaan manay wadaagin markaa maansadaasan ka sameeyey kala turjumaysa horta jacaylkaas dhibbana waa laga wadayay dhammaanteen bay waa mahadsan tahay barnaamijkeena hore uga soconayna waxaan rabaa intaynaan barnaamijka sii gudagelin hal su-aaloo dadyaga ka horreeyaan weydiinayay inaan ku weydiiyo waa nafsiga jacayl jacaylku horta muxuu yahay jacaylku horta waa wax jira waana dareen qofku uu qofkaa ka helo oo xun qof walba de kolley sawir baa qoortoo sudhan markaa qofkaasunbuu qof wax kaga helayaa dabeecad habdhaaqan qurux xunbuu ku xulanayaa markaasaa dadka qaarna dee ay u suurtageli weydaa qofkaa inuu helo oo sidaa waxula dareemo dadka qaarna ay u suurto gashaa inay nolosha ku midoobaan markaa jacaylku waa dareen waana wax jira markaa aad waxaad ka hebtay jacaylku inuu yahay dareen qofka ku dhasho oo kadibna qofkii markuu ka helo u saa u sii socdo oo hawsha sii badato haa waaw asbuulkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa